Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa saaka dugsiyada sare ee magaalada Lascaanood si toos ah uga bilaabay imtixaanka shahaadiga, iyadoo arday badan u fadhiisatay imtixaanka. Waxaana ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Shiire, iyo waxgaradka iyo cuqaasha. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, isugu keen keenay inagoo nabad ku jira, caafimaad qabna, weliba inagoo imtixaankii maanta fanfoorka ee Soomaaliland ka daafurayna dugsiga Muuse Yuusuf ee magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Iskuulka sidii la sheegayay waxaa dhigta 1500 oo arday, waxaan maleeyaa wuxuu ka mid yahay iskuulada ugu ardayda badan Soomaaliland. Waxaana iminka ka baxaya oo fanfoor u fadhiisanaya 350 sid 580 waa 600 oo wax yar oo fanfoor oo keliya. Waxay ku tusaysaa baaxadda magaaladani leedahay iyo gobolkani, iyo siday dadku ay ugu soo jeedaan waxbarashada. Horta waxaa farxad iyo inaan halkan ka sheego imtixaanka la qaado ee standardka ah, aan malaynayo inay la wada socono oo sanad walba la qaado iqra iyo igma, laba imtixaan oo saasa, inuu gobolka Sool ahaa uu ahaa gobolkii ugu sarreeyey. Maxamed Raxiim, marka hore waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gudda tacliinta sare ee noo timid, la taliya madaxweynaha, marti sharafka kale, bahda waxbarashada dhammaantood ku salaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan ayaa limar weynba, kolley saaka waa maalin weyn. Waxaanu isugu nimid imtixaankii secondary-ga form 4-ka galaaska ugu dambeeyey ardaydu ay gelayso. Sidaa daahir idin sheegay, waa 580 arday. Anagu waxaan usoo taagnayn isaga oo 40 qof u fadhiisana secondary-ga Lascaanood. Maanta 500 dheeraad ba u fadhiisanaysa. Wax ilaahay loogu mahadnaqo. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa iyadoo caafimaadka la ilaalinayo, tacliinta la ilaalinayo, iyaguna is dejinayaan inay imtixaankaasi sareexana u galaan. Dhan halkan ayaa laga daahfurayaa imtixaanka secondary-ga. Gobolka ardayda gelaysa imtixaanka waa 580 arday iyo 64 saraara. Intaa ayaa maanta imtixaanka secondary-ga u fadhiisanaysa. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardayda guul. Wasiir, waxaan doonayaa kelmadaada oo aad u qurux badan oo aan aad u rajaynaynay inaad halkan ka tidhaahdo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxda gobolka, dhammaan wasiirka, wasiirka gobolka, guddoomiyaha gobolka, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan inoo rajaynayaa imtixaanka inoo bilaabmay inuu khayr iyo guul inoogu dhammaado. Dhammaan madaxdoo dhan waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin imtixaan wanaagsan. Ardaydana waxaan u rajaynayaa guul, inay ku guulaystaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaa halka furmayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Waxaana ka soo qayb galay nasiib wanaag wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Horta wasiirka, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Sool. Waxaadna tahay wasiirkii ugu horreeyey waxbarashada ee Soomaaliland ee intuu halkan yimaado ka furay imtixaanka. Waanu kugu soo dhoweynaynaa. Dugsigana waxaa la dhisay 1980-kii, dowladihii horena ma dhisin, kuwii ka dambeeyena ma dhisin, shacabka Lascaanood baa dhistay. Marka maadaama uu aqoon iyo cilmiga hadlayo, in rabbigina subxaana wa tacaala inuu xidha oo rabbigina subxaana wa tacaala inuu ugu hanuunisaa, taas baa marka isaga adduun iyo aakhira ku faa'iideynaa. Goobtaynu taaganahayna waa goob qaali oo runtii ajyaal aad iyo aad u fara badan soo saartay, sidaa guddoomiyuhu uu sheegay. Marka waxaan leenahay iftiinka cilmiga iyo aqoontu waa inay rabbigeena nagu xidhaa subxaana wa tacaala, wixii sharana inaga ilaalisaa, inaga lixisaa. Markaasaan ku gaadhaynaa, horumar ku gaadhaynaa. Aasiya Maxamed Axmed, Aasiya Samowada, Kelsen TV, Lascaanood. BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga, loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
PC. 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 PC.